oo u galay in haddii uu muus qabsado aanay hargeysa joogin intuu haystay inaan ku noqon ayaan dhaar ku galay imakale ceergaabaan deganay maalintii yimina magaalada oo ka baxay dayaxaantiihalkaasaan ku noolaanaya hadduu yimaadana waan dayaxadaydaba iska qabana inshaa allah maxaad muusho ku diida oo wax kugu wacan iyo waa xusbiga taageersanaba maasha lalaga shuto laba qofoon go-aan ku kala dhiganay kii kale guuleystay markaa anugu dadinaan dhaartoofiyaa reerkaagii oo faamiligaagii maya yaargiisi degiyin meel ugu tegayn maya ku noqon maya aanka noqon halkana keeni hadii manaso adigaa kasi jogto aad baad maasan.